समय नहीं ना थली है कमान में समय नहीं ना बोलो बोलो है बोलो लुटेर ला इधर कमा इधर कमा इधर कमा إذا ماذا بوليس كسومالي لان أيا باتشي كولون فنت أي كواد حديقة هكيس كشيغين إن إيقارو قبسان إيين وحان عيدا ماذا بوليس كسومالي لان أي قدا هو قلين كوب تيلوغو قبان إيه كولان كاسي وحان عارين تاسي سادقو قهد لي قدومي ياها كوح داسي محمد أحمد بكال عرو يحوغ ياها كوح داسي عبد الرحمن ودي oo sheegay inay sanadkan wax ka bedeleen kulamadii hore ee bandhig faneedyada ee qaban jireen tan ay ahayd mid ay igu gaar u qabsanayeen iyagoo ka hadlayna waxa ay yiraahdeen anigu waa gudoomiye xidiga geeska maxaa hadba kaal en waxaan caawa halkan ka cadeynaya en aniga iyo kooxdayda xidiga geeska oo dhameystiran in annaga oo barnaamijkii sanadka cusub qabaneyna oo weligii qaban jirnay oo xaq u leh inaanu qabanno barnaamijka sanadka iyo ciidahada oo kala qayb qaadana taageerayaasheeda waa waxa kaliya teenu ku nahay fanaan inaanu ummadeeda qancinno iyo taageerayaasheeda in xukuumaddu ay naga joojisay 12 habeennimo mid waxa weeyaan horta anagu muwaadiniin baan wadanka cid naga xigto waxa ayaan daraa in xukuumadda dhan ay ku mashquulsho 4 oday iyo qabiiliyo reero oy fanka ummadda ilaahay u dhaliyay ee dhaqanka ay u leedahay ay ku mashquul weeydo awooddii ilaahay naga ma qarin ee qarankayga aan la xajalaysanayna in anagoo tixgelinayna amarkii xukuumadda ayaa waxaan u baajinay inaan qabanno shuuga aan u qaban lahayn sidaa darteed waxaan ku doorbidnay inay kooxdu qabato wareysiga looga bartay sanadlahayd mana digin show sida gudoomiyo sheegay waxaan uga baaqanay waa amarka xukuumadu ay soo saartay inteedan baan ahayn xidiga geeska oon cidii tarixin in qolbar hoosta ka soo xiranay waxaan noo yimid niman ciidan oo askara waan u sheegnay inaan show ahayn waxaan qabayna wareysi yahay nalagu ma ixtiraamin in wadankana xaq baan ku leenahay dhamaan qof meel ka yimid uguma jiro waxaan Soomaaliland dhamaantayo cid marti dalka ku ay kuma jirto in xukuumadu haddii ay doonayso inay wax saxdo dalka musuqmaasuq baa ka jira waxa ka qabato kow qabyaaladii kala qaybsanaad waxa ka qabato laba in sixir bararka waxa ka qabtaan saddex tacliinta waxa ka bartaan waxa ka qabtaan in maxaan ku raadaa camalanta waxa ka qabtaan waxa jira baylaxyo badan oo ay waajib ku tahay qaranku inuu ku mashquulo oo qabto sida gudoomiyuhu sheegay ha sidii Soomaaliland qabiilada ay u raali geliso xukuumadda fanka ay u raali geliso in aad aan salaamiyaa dhammaan taageerayaasha ee xidiga ahaan meel kasta dunida joogan waan ku raali gelinaynaa waxyaabaha in caqabad xumada ay kooxahan lagu la kacay mana ahayn wax qurux badan madax meel ka sareeyso la taabtaa ma jirto in mudane Muuse Bihi Cabdi waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland in waxaan madaxweynaha u fareynaa fariin mudane madaxweyne xukuumaddayda inaan dhisno mooyaane weli naguma dhicin inaan dumino marka waxaan madaxweynaha ku cusaynaa iyo xukuumadda arrinta fanka inay madaxweynuhu soo jeesto waan dhaleecaynaa wixii ka hor imaada xukuumadda ma jecelin annagaa difaacayna qarankeega si kastaba ahaatee kooxda xidigaha geeska ayaa ka caana geygaya dhulka soomaalida iyagoo inta badan soo bandhiga bandhig faneedyo kala duwan oo dadka soomaalidu inta badan ay aad u xiiseeyaan arrintan ayaa ku soo beegmaysa xili wasiirka diinta oo qaafta soomaalila oo maalinnimadii shalay ka hadlay xuska sanadka cusub iyo go'aan wasaaradda arrimaha gudaha soomaalila ay hore uga soo saartay huteelada iyo xiliga laga baxayo ciismaan axmed ismaan saab tv argeysa